xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee wadani madaxa ololaha xisbigan iyo sidoo kale tu xogayaal kala duwan oo ka tirsan xisbiga wadani ayaa waxay gaareen garoonka kubadda cagta LMC Stadium ee magaalada Burco waxaana mas'uuliyiintani saad uga hadleen xaaladda uu ku sugan yahay garoonkani kubadda cagta LMC Stadium ee magaalada Burco oo ka muuqda dayac iyo sidoo kale tu waxqabad la'aan baahsanay mas'uuliyiintani sidoo kale tu waxay si rasmi ah u dhagax dhigeen inuu xisbiga mucaaradka ee wadani uu maal gelinayo dhismaha qayb ka mid ah deerka garoonka oo duntay waana kuwan hadalladii kala duwan ee halkaas ka soo jeediyeen mas'uuliyiintani qabyo aad u foolxun ama dayac aad u foolxun ayaa ka muuqda garoonka dhalinyarada weynta ee Burco ay ku ciyaari jirtay siilkan imika jooga oo aad iyo aad ugu firfircoon ama u jecel kubaddana waxay maanta ka walaacsan yihiin meesha ay ku ciyaarayaan ee ummadda loo hagaajin lahaa ama loo roog loo dhigi lahaa ama geedo loogu beeri lahaa ama biyo loo gelin lahaa buuhihaasa ka kacaaya waxalaala wax yaalaana ma jiran garoonka gidaarka qaybta koonfur ujeeda oo dad buu ku dumay qaar way ku dhinteen qaarna way ku dhaawacmeen qaarna iyagoo aan la ogeyn baa muddo dambe laga helay maanta haddaanu na xisbiga wadani oo ay nala joogaan xubnihii ugu qaalisanaaba waxaan maanta halkan u nimi sidii aanu uga qayb qaadan lahayn ama aanu ummadda u tusi lahayn meeshii dhalinyaro weynta reer Soomaali ama reer Burco ay lahaayeen dayaxa ka muuqda inaanu wax ka qabanno anagoo contribution kaga qabanayna anagu aanan dowlad LMC Stadium Burco dayaca ka muuqda waa la arkaa roog male waa duusan yahay gidaarkaa duusanay roobabkii u dambeeyey ayuu ku dumay muddo iminka laba bilood laga joogaa dad baa ku dhintay dad baa ku dhaawacmay cid alla cid wax ka qabatay ma jirto iyadoo sidaas wax nasiib darraa in xukuumaddii iyo xisbigii kulmiye ay marba halkan la ordaan dirays yaroo ay yidhaahdaan tartan baanu qabanaynaa iyo waa arkaysaan garoonkii sida uu dayacan yahay iyo dayaca faraha badan ee ka muuqda halkan maanta guftideen faraha badan lee xisbiga wadaniya maraysaa waxay u socotaa inay shacabkii gobolka togdheer dhalinyaradii gobolka togdheer bahdii sportiska halkii koowaad ee hooyada iyo aabaha u ahay inay maanta xoggaal noqdaan arrinteeda oo ay wixii itaalkooda iyo karaankooda ay ka qabtaan waxaa la doonayaa in wax laga qabto gobolkii togdheer iyo garoonkii xukuumadda waynu ka warhaynaayo dhulkii danta guud ee gobolka togdheer gobollada soomaaliland oo dhan dhammaan intii ay xilka haysay dawey iibisay dhulkii maguuraanka ahaa ee dowladihii ka horreeyeyba ka xishoodeen in aan iminka lahayno dad shiciba laga xaraashay goor garoonka keliya uu leeyahay gobolku waa LMC Stadium waxaan filayaa dee waa aragtaano wuu dumay waxaanu ku dumay dad masaakiina filayaa may samayn kari waayeen xumaddu ee waxaan u malaynaynaa in ay garoonkana ugu talagashay dhowaan ay qaybsato wasaaradda ciyaaraha iyo sports waxay ku maqantahan u malaynaya iyadu boobka haddee ka soo maqaranka golihii deegaanka in gobolka nugu madaxweyne soo roogbay in dhigaya garoomadii kalena way cuneyno kanna wuu dumay waxna may dhigno waxaan leeyahay dhalinyaradii gobolka LMC Stadium ciyaari jirtay boqolkii sagaashan maanta qurbahay jooga xisbigii kulmiyaanu dooranay xogayo wuxuu yidhi kulmiye bari waa laga necebiyey dee lacagta iyadii codkayagii necebaashuu dhala xukuumadda markaanu dooranaynay ismaanaan lahayn garoonkii LMC Stadium saasaa laga yeeraya laamiyada Burco saasay u jajabnaanayaan ismaanaan lahayn waxaanu islahayn garoomo roogag leh oo fara badan oo kani wuu yar yahay garoomo ka waaweyn baa gobolka loo dhisayaa laakiin farta iyadii codkayaga wuxuu noqday inay garoonkii gobolka togdheer ay siigadu garaacdo inay inamadii gobolka garoonka ku ciyaari jiray ay meel ay ku ciyaaraan waayeen waxaa leeyahay waa nasiib darro wax ilaahay loogu mahadnaqo waxa weeye maanta mar haddii xoogaa iyo ku-xigeenkii hawlaha guud noo joogo haddaanu cali ku qasaarnay maxamed odayga inaan kugu qasaarin reer Burco kulmiya waa kaas Burco iska daaya garoonka yar buu tahli kari waayey diirkaa dumay inuu dhaliso roog baa jeegisaana la dhigee wax weeye wuu hakraday ma rabo Burco dhalinyarteeda ma rabo shacbigeeda ma rabo waxa ugu filan tusaale cad baa ugu filan aad baan uga xunnahay in LMC bilaa roogna noqdo diirkiina dumo marka waxaan ugu ballan qaadanaa xisbi ahaan dayrka inaan dhisno fariinta ugu dambeysa halkan ka farayna waa dhammaan taageerayaasha iyo qurba jooga iyo bulshada Soomaaliland ee gobolkan gaar ahaan kasoo jeeda ee adduunyada joogta qurbaha joogta inay u soo gurmadaan oo garoonka doogiisa iyo dayrkiisa iyo qalabkiisa ka qayb qaataan anugu ka dumin waan dhisaynaa wixii contribution looga baahday roog noqoto iyo hadday qalabayn kale noqotona diyaar baa u nahay magaalada Burco caasimadda gobolka togdheer waa halkii laga doortay kulmiye waa halka madaxweynuhu ka soo jeedo waa halka uu ka soo jeedo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta waxaa nasiib darraa boorame kaga soo bilow gebile ku xigsii Hargeysa ilaa berbera intaan ogahay garoomada caasimadaha goboladu waxay wada leeyihiin roogag aniga waxba igala weyn deyrka dumay in garoonkii magaalada Burco stadiumkii sidaa u egyahay oo siigadu dhasku ka kacay waa kuwan mustaqbalka marka horta ku quusata ciddii aan u haysatay in reer Burco waliba bariga Burco loo sad buriyey ha ka quusata garoonka intaasan leeyahay waxaa kale oo muuqata in wadanka bariga galbeed kale yahay
umaleen maayeen wixii xaqanka xiga ay roogay geeyeen ii wax caadi ah arintan aad baan runtii u cambaareynayna garoonkan waxa jirtay sanadkan iyo sanadkii horeba waxa ku jirtay budgetka dawladda waxa ku jiray in la dhigo roog horta waxaan leeyahay hal daba galo madaxweyne halka ay lacagtaasi ku baxdo iyo wasiirka hadii ay ka dhigayo iyadoo lacagta loo budget gareeyay oo ay laba sanadood budgetka ka muuqato qaranka waxa loo qaban waayay ya maroogo giba la waayay miya la dhigay baa reportka ku haysan ama dhigina dawa kaaso waa aragtaa hadda garan ma yaa waxa xisaabtan oo meel kale wax ka qabe wax laga yabaa waa sibir guuraa inuu yimaado gudaha ka dhiso ah waa deynta baacada iyo siyaasad xumada ka soo jeedaan wasiirada ka soo jeeda ah waa sibir la soo guuray oo aan u dhisin marka anaga waa noo alxamdulillah hadii xisbiga wadan dhisana waa alxamdulillah hadii ciid aanu ka kacinay dhisana waa alxamdulillah wa Khalid Bakayle fagaanaraga xorta Star TV burco